السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوسف كشمير، ما شاء الله سودو سودو ولا ولكن سلطان كمال صلاح الحسن حاو ساعدتنا الله يفكس فوق علي كان حد دونا أثماء حساسية. سودو ولا بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله وخاتم النبيين محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. ما بعد، وحرب عاوة فرين تيدو oo ku socota madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan ummadda caqliga saaxiibka u ah. Mawduuca aan caawa ka hadlayaa waxa weeye Soomaaliya waa la og yahay waxa ay wax ku qaybsatay waa wax la yiraahdo 4.5 oo la yiri markii la soo qaadayay xaq maahe wax xal. Haddaba aniga oo ku hadlaya magaca beelaha ruutiski ama magaca beelaha gabooye, waxaanu ku dulmannahay dowladda federaalka. Waxaana dulmiyeyna ma aha madaxda dowladda federaalka, waxaana dulmiyey waa xubnaha ka soo jeeda beesha. Xubnaha beesha ka soo jeeda oo waxa ay isbaaro u dhigteen xuquuqdii ay beeshu ku lahayd dowladda. Xuquuqda annaga naga maqan waxay inta badan ku maqan tahay kuwa annaga na matala. Waxaana matala 7 xildhibaan oo beelaha ka soo jeeda, ilaa xildhibaan mid amaahe oo Ilaahay u naxariistay la yiraahdo Yuusuf Xayle, oo isaguna sameeyey jamciyad la yiraahdo Suhayda, oo agoonta waxtara maahe cid kaleeta ma hayno, bal waxay isbaaro u dhigteen beesha ay ka soo jeedeen iyo dowladdiibay isbaaro u kala dhigteen. Waxaa la yidhi idaa qalaqa alabwaabu lilumaraa man yanduru xaalata alfuqaraa walmasaakiin, haddii dadka amarka haya ay albaabada xirtaan, man yanduru xaalata alfuqaraa walmasaakiin. Waxay isbaaro noo kala dhigteen waxaa la yidhi ratiga iyo ninka waxa u dhexeeya hoggaanka. Shakhsi kasta oo xildhibaana ama wasiira ee dowladda ku jira waxa uu u dhexeeya bulshada uu ka soo jeedo iyo dowladda ayuu u dhexeeya. Dowladdu annaga waxay nagu leedahay xaq, bay nagu leedahay difaaca dalka nala ku leeyahay, horumarka dalka nala ku leeyahay, wacyigelinta dalka nala ku leeyahay, waxusheegidda ummadda Soomaaliyeed baa nala ku leeyahay. Intana waxa isbaaro u dhigtay waxa weeye xildhibaanada ka soo jeeda beelaha ruutis ama beelaha gabooye, hadday tahay dhibaan, hadday tahay yibir, hadday tahay yacab, hadday tahay tumaal, hadday tahay inkastoo ninka Yuusuf aan ka reebay oo isaguna waxtaray agoon gacanta ku haya lana ogyahay. Waxay isbaaro ugu dhigteen qof kasta oo maanta caqligiisu uu saliim yahay ee raba inuu ku shaqeeyo wataniyadda dalkiisa, dalkiisa u daqnanaya, ehelnimo iyo walaalnimo ay uma hayaan ay. Waxay ka ilaaliyeen in ay albaabada dowladdu ay leedahay inay u soo dhowaadaan. Warma waxa xukunka loogu dhiibay, warma waxa ay xildhibaano u yihiin in ay kala ilaaliyaan beelaha
iyo dawladda maanta dalka ka jirta inay kala ilaaliyaan miya? Waa maya odayaashii dhaqanka cabanaya afkoodaanoo ku hadlaya waxay ku cabanayaan talaanay la lahayn, tusmaanay la lahayn. Waxaa ugu dambeysay oo hadda aanu gacanta ku hayna oo la og yahay, waxaa la yidhi waxaa la samaynayaa shir la yidhaha dib heshiisiinta qaran. Dadka awla u ah dib heshiisiinta ee la raba iyaga iyo Soomaali in heshiis dhex galo waa beelahan ka soo jeedin. Yaa marka yaa la rabay inay u sacyiyaan? Dadkii u sacyii lahaa ayaa ka hurda. Waxaa la yidhi ruqoba la yidhi ninkeedi dabada uu haya ma kacdo. Waxaa idiin sheegayaa beelaha Gabooye waxa ama beelaha Ruutis ruqadiina waxa dabada haya waa dadka idin matala ee dowladda ku jira oo aan daacad ka ahayn. Ilaahay subxaanahu watacaalana markaanti buu ka yahay, waana la arkaa. In badan baanu isku daynaa inaan xiriir la samayno, war anaga telefoonada naga qaban laayiin xataa waa garataa umalay biay sabab dadka talaa ka dhexaysa, tusmaa ka dhexaysa, dowlad bay noogu jiraan. Waxaa naloo ka baahan yahay inay noo sheegaan ee dalku nooga baahan yahay, waxaa anagu dalka uga baahannay aan u sheegno. Iyagii madaxdii dalka iyagaa noo kala dhexeeya, waxaan u sheegayaa madaxda dalka inay dadkaasi ay beeshii ay ka soo jeedeen inay isbaaro u dhigteen, una u dhigteen aanayna matalaada ay matalaan ay tahay matalaad baatil ah. Sababtoo ah bulshadan waa bulshada aada ogtihiin, waxaa la rabaa dhan aqooneed, dhan dhaqaale, dhan horumar, intaba in bulshada kaleta lala soo simo. Laakiin haddii ay bulshadii iyada dadkii iyaga maanta indhaha u ahaa ee iyagu ay dhexdooda ka soo doorteen, haddii ay iyagu ay dhib ku yihiin bulshadu, wargoonmay bulshadu horumaraysa? Wargoonmay bulshadu horumaraysa? War ma in dowladda iyo dadka mufakiriinta ahaa ee beesha iyo dowladda in la kala ilaaliyo miya? War ma in dadka mufakiriinta ee caqliga leh ee beesha ka soo jeeda iyo dowladda in la kala ilaaliyo miya? War shaqsi kastoo ay ku ogyihiin inuu damiir daqnada leeyahay qori faraaraa lagu qabtaa, laga soo bilaabo nimay u bixiyeen jeneraal magaratay waa faanta u malaynaya oo Bashiir Goobe ahaa, kuwa hadda jooga magaratay kulligood all of them beeshan waxa ay ku hayeen ciriir iyo culays ayay ku hayaan. Waxaan leeyahay madaxda ummadda Soomaaliyeed haddaba allahuma hal balaqtu ilaahu markhaanti kaahow, ilaahu markhaanti kaahow, hal allahuma hal balaqtum ilaahu kuwaan iyagu daalimiin weeye beeshii way dulmiyeene. Madaxda ummadda Soomaaliyeedu haddii aad dulmiga ay dadkaasi beesha ay ku hayaan aad idinku garab ku siidinaysaan, wa inta midluhum idinkuna midlkoodaatiin waxa alla waxaa noo dhaantaan ma jirto. Waa garteen baan u malaynaya ama wasiir loo sacbiya ha ahaado, ama wasiir ku xigeen ha ahaado, ama xildhibaan ha ahaado, ama nooc u doono ha ahaado, ama nin jeneraal isku sheegaya ha ahaado, ama nin lahad Soomaaliya maanta ugu garaado sarreeya ha ahaado, kulli balamu waa dulmiyeen beeshan. Waxaa la leeyahay waxaad ummadda waxay ku doodaysaa beeshan xaqeedii meeday. Xaqa beeshan ay lahayd waxa ku fadhiya waa toddobada xildhibaan ee ka soo jeeda beeshan ta aad ugu fadhiya. Horumarka beesha ku fadhiyaan, aqoontooday ku fadhiyaan, horkocooday ku fadhiyaan, waa garataa u malaynaya xiriir bayan la lahayn, deegaanadoodaani ka warhayn, baahidoodaani ka warhayn, ma garatay waxay u baahan yihiin bayan ka warhayn. Marka bal ka warran marka anaga marka Soomaali marka markhaanti miyaan ka nahay? Marka waxaa la yidhi gashaanti aamus baa lagu mihiriya, gashaanti dambe ahaan mayno, markhaanti dambena ahaan mayno, kana dul qaadan mayno, iyaga iyo kuwa xukunka haya midna toona uga dul qaadan mayno. Waxaa la qabtay shir la yidhaahdo dib heshiisiinta qaranka ummadda Soomaaliyeed, marti baan ka nahay. Walimaada walimaada hantidayadaa maqan, waxaa naga maqan Soomaali, iyaguna way is ogyihiin, annana waa ognahay. Waxa aan ogolayn in shaqsi damiir lihi uu ka soo dhawaadaana waa iyaga. Waxaan leeyahay haddaba ittaqillaha anfusakum, naftiina ka baqa, ilaahay uga baqa subxaana wa tacaala. Kullakum mas'uul wa kullakum mas'uul can raaciya, mas'uulnimada aad raaciyada tihiin ee aad ballan qaadeen oo nin walba kow iyo konton qof ay soo doorteen oo shalay markii la dooranayo nin walba looga, war ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Beesha aad ka timaadeen ma garatay iyo dowladda aad isbaarada u kala dhiganaysaan ka daayi, dowladda iyo beesha aad isbaarada u kala dhiganaysaan ka daayi. Isbaara dhab ah ee waadaxa wey
يان أمد كلا لو مر مرسوية يان ظلمي كلا لشيغن كوا ظلمي وكجرا وإيجا على يا هاي بيش عن كسو جيدو بيلا عن كسو جيدو افتحوا عيونكم إنديه النفرة إنديه النفرة إنديه نو يا ملك لي يا إيجن إنديه نو ها إيجن هو أن ما تحب إذن أقولي إنديه نو ها إيجن هو بيش إذن كم إذا أو إذن كذا شيء إذن أن تلا إذن لو داعين أن تسمى إذن لو داعين كنا فضية ما جي إنا كنا فضية أرما مغيال بنا أرما ترى لنا لو كبوح سنايا ما ترى بوح إسبانا ما سو بيل بيلها كم إذا ماي بيلها الصوماليات بهذا بيلو بالضنت هذا كهذا الشعر أذاي والب بيله الضنت هذا كهذا ما قرأت الحلوان بالضنت هذا كهذا هل قف حتى ديجان هذا إلا يبقنا يا مجرو هل قف يدينا يا مجرو هل قف أو متقن أباب السمينا يبكم مجرو أري نفتي إن إله يغبغ سبحانه وتعالى واليوم من الأيام بلس إصابنا يا ورمالين بايد كدما يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم maalinta saylaahay hortageysa war ilaahay ka baqa oo dadkan masaakiinta ee dhiban ee mataqaana meelba ku dhiban oo idinku masuuliyadeeda aad qaadeen war ilaahay uga baqa subhanahu wa ta'ala iyaga iyo kuwi wax u qaban lahaan isbaaraha u kala dhiganina halle haddii aan wax ka bedelin